safa biya waa kala ma jiraa in lay toosiyana maana ma toosi karo waa markii lay toosiya waa fadhiisanahay toban sano ayay sariir saarantaha hooyaday oo aniga aan rogaaya adiga shalala ku dhacay wax shalalo ay jalalayso aa ku dhacay oo faalid oo macnaha gacmaha saan u ruxanayaan iyo lugaha bijaarka wax masli noo soo arooshaa lagu bixiya haddana ciddii iskalaad guriga naga guuraydheen guriga ma iigalayan cooshadaasa u jeeda ayaan ku hayaa markii cooshkii aan dhisnayn waxaa la yihi gurigay wax lagama dhex dhisaayo iga baxay intay yiraahdeen marka hore shangokinsada caagan gelinay lacagta la wey waxaan ku sugnahay xaafadda oodweyne ee degmada dayniile ee gobolka banaadir gaar ahaan celwar dheere sida horeba uu soo aragteen muuqaalkan waxaan warbixin gaara idinkaga diyaarinay dhibbane hooyo maryan iyo gabadheeda la socod wacan dhibbane hooyo maryan maxamuud muddo toban sano ah waa dhulyaal aan marnaba sariirta ka toosin xanuunka maamadan hayaa waxaa ugu daran inay ka jaban tahay lafdhabarta mana awoodo wax dhaqdhaqaaq ah iyo socotoona hooyo maryan ayaa sheegtay inaysan haysan dhaqaale iskaga bixiso qarashka isbitaalka iyo xitaa kirada guriga oo ah baahida ugu daran ee hadda haysata hooy sida lagu hayaa aniga dhabarka isla go'an lay toosiyana maa ma toosi karo dhabarka jugma kaa gaarta hooy jug gaartee mana garanhayo maale waa iska ahda qoobay midaa waxa ilaahay iska yimi iska fadhiya waa kale ma jiraa in lay toosiyana maana ma toosi karo waa markii lay toosiya waa fadhiisanahay waa isla cida wiil walaalkay aqabay wiil walaalka wiil aan dhalay aqabay dad bay wadaasa dad badan bay wadaasa dhalin ma qabto waa calaf ilaahay iska jire waa guri itiyaas loo gala abaayo guri islaameed weeye ijaarka yaa bixinahayey baa lagu ceebaysan yahay yaa bixinahaya nina ma bixinahaya caaisho cabdi oo ah gabadha hooyo maryan oo ka warbixisay xaaladda hooyadan dhiban ayaa sheegtay inay u baahan yihiin goob caafimaad iyo sidoo kale in bulshada soomaaliyeed ay ka caawiyaan dhibaatada haysata qoyskeeda maamaryan hooyaday waaye hooyaday waa iska xanuunsan tahay in mudaana dhaqtar lama geyn waa iska jiran tahay dhabarka ayaa wax ka jaban tahay waxaa u sababa way barartay miisaankaa jabiya bararka saa'idka culayska saa'idkaa bararka siduu dhakhtarkamaya in muddaa dhakhtar lama geyn baayad toban sano ayay sariir saarantaha hooyaday oo aniga aan rogaaya tobankaasan wallahi wax isbitaal oo nadiifa ma aanaan geyn kaalmaatiyaan siinayn gabadha kale walaalkayaa qaba iyadana sinaha ayay ka jabtay waxaa ku dhacay marka hore cudurka falaadka oo jarayska ah ku dhacay markii dambena way kuftay adiga shalala ku dhacay wax shalalo ay jalalayso aa ku dhacay oo faalid oo macnaha gacmaha saan u ruxanayaan iyo lugaha waa la nooshahaa laakiin lix sano dhabarkay ka jabantaa way kuftay dhabarkay waxay ka jabtay isinaa kufidii ay kuftay mar adiga aan muddaa oon weynay xataa dhakhtarka waxaan ku geynayn lahayn ayaa kastoo wax naloo soo aruuriyay dad ehel noo soo aruuriyeen markii dhakhtarkii la geeyey kalkaalaan geynay markii la geeyeyna waxay dhahen gabadhan sinaha ayay ka jaban tahay sinaheedana in la bedelo waaye shan kun oo dollar keena marka annagana waa awoodi weyna shanta kun oo dollar waa iska soo celinay guriga waa iska keena maya laba meelay ka jabtay waxay ka jabtay dhudhunka lugta hoose iyo waxay ka jabtay anqawgaa iyo sinahay ka jabtay marka dhudhunkii waa la kabay oo kabniinkaba soomaaliya la kabay laakiin sinihii waa loo taag waaye anaa ha ahaa gacanta kuwaa ilaahay weynaanta sukow mana shaqeeyo ayagaan u qidmeeyaan maya gurigan waa kiro bil iyo hadda waxaan deganahay toban beri bijaarka wax masli noo soo arooshaa lagu bixiya haddana ciddii iskalaad guriga naga guuraydheen guriga ma iigalayan cooshadaasa u jeeda ayaan ku hayaa markii cooshkii aan dhisnayn waxaa la yihi gurigay wax lagama dhex dhisaayo iga baxay bulshada soomaaliyed waxaan ka codsanaya inay na soo caawiyaan dadkaas dhibaataysanaan hayaa ma shaqeeyo wiilkayga ma shaqeeyo aniga ma shaqeeyo gabadhaas walaashay ayaa meelay shaah ku karisay derbi waxay nooga soo heshay ameynkii noola soo hoyataa wax
وحكلاته هاي نملها. دنك كلا حليمة أو كمدا إسلقويس كان وحي مدوشان سنكور جبكا سوغاري لوكتا يوسنتا وحانا إدغاتير توشيغين إن قالين لغو سميو بالسيد دروف جري أودود وسامح واي قالينكا إن تسوحا أسي دار حليمة مدوسي دي سنوة وحي لنوشاي حانون كشارالكا تاسو لغا داري ميكرو سيدا و هادالكو أغو أدقيا هاي حانون كرميغا سنوكو هاي سيدسون انت كوغو داران هادا دابرك اي لغا هايستنا مام إساكا انت إيرا دي مرقالا شنقو كنصاد عاقليني العاكت اللوي ماي بديت العباد تقارتر لبان آني لوتو بلشا صاماليا هاي وطارة كران وطارة قريقا ملحوي انكو يرن المابلهم متك انتك نحن كبحة بهجة عبد الله السلاط رئيس تي في.